habeen wanaagsan saaxiibadan hawada ka saaxiibnay waa markani wararkii warbixinada ugu xiisaha badnaa ahadahan oo kala ka daawo jirteen Israa'iil Camiide waxa kamid ah khilaafka guddiga maaliyadda oo arrimo lama filaan ah ku keenay xukuumadda qarashka dawladda oo xirmayo filla Soomaaliya oo dhabar jibin culus leh Sheekh Cabdiwale Gaas ciidamadii ugu badnaana kala wareegtay qaybo ka tirsan suuqa Bakaaraha oo dabka kacay balse kadib maxaa dhacay wararka soo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena saacadaha soo aadan haduu ebeedmo khilaafka ka taagan guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha baarlamaanka ayaa keenay xaalad lama filaan ah oo ku soo wajahan xukuumadda Soomaaliya guddigani oo xukuumadda Soomaaliya oo weyn u gashay inuu kala qaybsamo kadib warbixin uu ku soo saaray musuqa miisaaniyadda 2018 kaga hadlay ayuu guddoonka baarlamaanka isku khilaafay iyadoo aan xal loo helin wali jiritaanka gudoomiye Maxamed Sheekh Mursal qoraal ku soo saaray inuu sii shaqeeyo halka ku-xigeenadiisii Cabdiwali Muuday iyo Mahad Cawad ay kala direen shirarka baarlamaanka ayaa hakad ku jira inkastoo xal loo gaaray mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxaana khilaafka xukuumadda ka dambeeya guddiga maaliyadda uu keenay halis kale oo ah in waqtigu ku dhaco miisaaniyadda 2019 oo ahayd in hore loo ansixiyo si aynan u dhicin in ay dawladdu awoodi weydo bixitaano wax qarash ah miisaaniyadda la'aan darteed marka laga bilaabo 1 January 2019 oo ay maalmo ka harsan yihiin dab geystay khasaare hantiyeed ayaa maanta ka kacay dhismo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho goobjooga ayaa u sheegay in dabkani uu ka kacay koronto ku jirtay guriga iyadoona ugu dambeyn lagu guuleystay in la damiyo waxaa gubtay dhammaan agabkii yaalay halka uu dabka ka kacay iyadoo dabdamsiyada shirkadda Hormuud ay ku guuleysteen in dabka ay damiyaan inta uu u gudbin dhismayaasha kale dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si aan la filaynin ula wareegtay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa Puntland Israa'iil Camiide ayaa ogaatay in la xareeyay dhammaan ciidamadii booliska Puntland oo ku sugnaa gobolada kuwaasi oo magacyadooda iyo teleefanadooda la diiwaan galiyay loona sameeyay kaarar ay ku qaataan mushaaraadka ciidanka arintani ayaa la yaab ku noqotay madaxda Puntland oo si aysan ogeyn loo diiwaan galiyay ciidamada